kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada qodobada warkeenna oo doorka roon oo halkan aan idinku soo tabin doono haddii eebeydmo wasaaraha dalka Abiy Axmed oo dagaalka ka socda waqooyiga ku eedeeyay inay qayb ka yihiin xoogag shisheeye jabhada OLA oo soo bandhigtay ciidamo aad u fara badan oo ay tababar u soo xireen TPLF oo ku dhawaaqday in ay la kulmeen jabhada OLA ayna si wadajir ah dagaalka uga qayb qaadanayaan. Afhayeenka TPLF Gidaaji Ureda ayaa waxa uu ku dhawaaqay in dagaalka uu dhammaaday uuna ku jiro xilligiisii gabagabada. Dagaal xooggan oo weli ka soconaya dhulka canfarta iyo weliba cabsi xooggan oo laga dareemayo DDSI dowlad deegaanka Soomaalida. Macallimiinta jaamacadaha iyo weliba ardayda ayaa waxa ay ku biireen dagaalka. Dowladda Uganda oo xirxirtay 48 qof. Ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa xalay mar uu hadal u jeedinayay madaxda sarsare ee ka tirsan xukuumadiisa ayaa waxa uu sheegay in dagaalka ka socda waqooyiga ay ka qayb qaateen ciidamo shisheeye. Abiy Axmed ayaa hadalkan waxa uu sii raaciyay intii annaga aan talada aan haynay weliba aan dagaalka kula jirnay ciidamada argagixisada ee TPLF inta badan beesha caalamka wayna dhibaysay taleefoonada ayay aad noogu soo wacayeen balse markii aan ka soo baxnay waqooyiga ayaa waxa aan weynay waxna la soo xiriiro waxa aana dareenay in xooggan TPLF gadaal laga hubeynayo ayna ka dambeeyaan dowladda shisheeye. Abiy Axmed ayaa waxa uu ugu baaqay shacabka Itoobiya in dagaalka ay si wadajir ah uga qayb qaataan isla markaasina ay hubkooda ay qaataan si ay iskaga celiyaan kooxdan argagixisada. Hadalka Abiy Axmed ayaa waxa uu imaanayaa iyada oo la ogyahay in xoogga TDF-ta ay horumar aad u wanaagsan ay ka gaareen dagaalkii maalmahani ka socday dhulkaasi weliba waa Dizai iyo Kombolcha inta ku xeeran. TDF-ta ayaa inta badan maalmahani waxa ay aad u qabsanayeen goobo muhiim ah weliba istaraatiiji ah kuwaasi oo inta badan ay ka raacdeenayeen ciidamada dowladda federaalka ee Itoobiya. Jabhada OLA ayaa waxa ay sheegtay in iyaga laftoodu dagaalka ay qayb ay ka yihiin isla markaasina ay ciidamo aad u fara badan ay tababarteen kuwaasi oo dagaalka ay qayb kaga noqonayaan. Jabhada Oromia Liberation Army ayaa waxa ay qayb ka tahay jabhadaha hubaysan ee inta badan ka soo horjeedo xukunka Abiy Axmed. Jabhadani ayaa inta ay lafteedu ay ku soo biirtay dagaalka waxa u suurta gashay in goobo muhiim ah ay ka qabsato ciidamada dowladda federaalka ee Itoobiya. TPLF ayaa waxa ay ku dhawaaqday in ay wada kulmeen jabhada OLA isla markaasina ay si wadajir ah dagaalka ay wadaan. Inta badani waxa aad looga cabsi qabay in labadan jabhada ay kulmaan waa markii inta badan aan ka hadlaynay Dizai Onidi. Haddii Dizai lagu kala guuleysto labadan jabhada si wadajir ah ayay u kulmi doonaan, taasi oo caqabad aad u weyn ku noqon doonto dowladda Itoobiya. Hadda TDF waxa ay ku dhawaaqday in iyaga iyo OLA ay si wada jir ah dagaalka uga qayb qaadanayaan, taasi oo ku noqotay Abiy Axmed caqabad aad u weyn maadaama dagaalka ka gees hadda uu ku furan yahay uusan heyninna ciidan u dagaala weliba ka dhiciyo cadowga uu ku sheegay inay dagaalka ay kula jiraan. Afhayeenka TPLF Gidaaji Ureda ayaa waxa uu ku dhawaaqay in dagaalka ka socda Itoobiya uu hadda gowaabsi in uu yahay, weliba waxa uu xusay in dagaalka lagu kala adkaaday. Dagaalka oo wajigiisa saddexaad dhawaan bilowday ayaa waxa guulo waaweyn ka soo hoyay xoogga TDF, inkasta oo aan la isku halleyn karin awoodda qarsoon ee Abiy Axmed, lagana yaabo in awood kale uu la soo baxo. Inkasta oo dadka arrimahani falanqeeya ay sheegayaan haddii Dizai Abiy Axmed uu difaacan waayay, suurtagal ma noqon karto in dhul kale uu difaacdo.
Afayeenka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in ay san jirin wax wada hadal ah oo ay la galayaan xukuumadda Abiy Ahmed ilaa iyo inta ay Itoobiya ay ka xoreynayaan waa sida hadalka ay u dhigeen. Dagaalo xoogan ayaa wali waxa ay ka soconayaan dhulka Anfarta. Waliba dagaaladani ayaa inta badani waxa wado ciidamada militariga Itoobiya iyaga oo doonayo in ay gooyaan wadada tareenka ah taasi oo ku taalana ababa marta dhulka dowlad deegaanka Soomaalida. Ciidamadani ayaa maalimadii shalay waxa ay la wareegeen magaalada Bati, maantana waxa uu dagaal uu ka socdaa Mile taasi oo aad ugu dhow magaalada Cadhayti oo ay joogaan ciidamada Liyu booliska ee Soomaalida. TDF haday u suurto gasho inay soo gaaraan khadkan tareenka ayaa waxaa khalkhal geli doono guud ahaan dalka Itoobiya. Waa halka kaliya ee Itoobiya uu soo marayay shidaalka, cuntada iyo wax walba oo quto daruuri ah oo ay u baahan yihiin. TDFna waxa ay doonaysaa in khalkhal ay geliso wadadaasi ayna goyso hadday u suurta gasho. Cabsi xoogan ayaa waxaa laga dareemayaa dowlad deegaanka Soomaalida haddii TDF xawliga hadda ay ku socoto ay sii wado. Dagaalkan ayaa hadda waxa uu ka soconayaa amaba uu si xoog ugu soo xoogaystay dhanka dhulka Anfarta, iyagoo oo weliba doonayo TDF inay isku ballaariyaan dalka. Inta badan markii dagaalka uu socday ayaa dadku waxa ay u haysteen in TDF ay u jihaysan doonto dhankaas iyo Bahardaar iyo Goonar, balse TDF arrintaasi way ka maarantay. Waxa ayna dagaalka u ballaarisay dhankaas iyo Addis Ababa iyo weliba wadada tareenka ay marto oo ay ka mid tahay dhulka dowlad deegaanka Soomaalida. Macallimiinta iyo ardayda jaamacadaha ee dalka Itoobiya ayaa waxa ay qaateen go'aankii amaba hadalkii uu ku dhawaaqay Wasaare Abiy Ahmed. Macallimiinta dhigayay jaamacadaha Goonar iyo Bahardaar ayaa waxa ay ku biireen ciidamada militariga Itoobiya iyaga oo dagaalka kula jiro amaba dagaalka qayb ka noqonaya lagula jiro Tigreega. Waxa ay sheegeen in dhulkooda ay difaacayaan laguna soo duulay, ayna ku fiirsan karin dhulkooda iyo dadkooda oo la boobayo. Xoogga TDF-ta markii ay la wareegeen Kombolcha ayaa waxaa lasoo xaqiijiyay amaba la sheegay in ilaa iyo 100 qof oo badan dhalinyar in halkaasi ay ku laayeen. Waxa ay geysteen baa leeyahay xasuuq aad u ba'an kaasi oo aan loo kala meeldayin, taasina ay keentay cabsi xooggan oo soo wajahday ardayda jaamacadaha iyo weliba macallimiinta jaamacadaha dhigo intaba. Dowladda Uganda ayaa waxa ay xirxirtay amaba ay soo xirtay 48 qof dadkaasi oo ay ku sheegeen in ay yihiin dadkii ka dambeeyay qarax dhawaan ka dhacay dalka Uganda. Dowladda Uganda ayaa xirxirtay 48 ruux oo looga shakiyay ama looga shakisan yahay qarax bambaano kaasi oo uu ku dhintay hal qof magaalada caasimadda ee Kampala, taasi oo lala xiriiriyay amaba ay la xiriiriyeen kooxda dowladda Islaamiga. Sida laga soo xigtay barta Daily Monitor, dadka laga shakiyay ayaa lagu eedeeyay falkii ay ku kaceen inuu yahay fal argagixisnimo, iyadoo oo lagu soo xiray amaba ay soo xireen dadkaasi howlgal ay fulisay hay-adda nabad sugidda ee dalka Uganda. Madaxweynaha Uganda ayaa ku dhawaaqay in weerarka qaraxani uu yahay mid argagixisnimo, laakiin booliska Uganda ayaana wax weyn ka soo qaadin sheegashada kooxda dowladda Islaamiga ee qaraxani. Daawadayaal, waxaa intaasi nooga dhan war wixii dal iyo dibadda naga soo gaaray oo halkan aad kala socoteen. Intaan warkan midka xukuumadda ee baydmo nabadiino.